kusoo dhawaada warka subaxnimada ee Alensida Media fadlan hadii aad ugu cusub tahay subscribe saar mobile-ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniinaha qodob xasaasi ah ayaynu soo socdo fadlan rajo kulan xasaasi ah oo shalay ay wada yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed isla markaasina la kulmay mursal guddoomiyaha baarlamaanka ase ahaatay qodob xasaasi ah hor dhigay wararka naga soo gaaray ayaa sheegaya inuu kulankii ka socday ama u dhaxay guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo hoggaamiyay xisbiga mucaaradka isla markaasina ka wada tirsan xisbiyada madasha xisbiga qaran isla markaasina qodob xasaasi ah hor dhigay kulanka maxamed mursal cabdiraxmaan hooyadiisa kula yeeshay sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sida aan xugta ku helayno looga hadlaya doorashooyinka soomaaliya iyo sidii ay waqtigooda ugu dhici lahaayeen islamarkaasina buuqii doraad ka dhacay baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo ujeedooyinkii ka dambeeyay khudbadii madaxweyne farmaajo madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa mursal u gudbiyey mowqifka madasha ee ku aadan in doorashooyinka waqtigeeda ku dhacdo iyo sida ugu habboon looga gudbi karo marxaladda kala guurka ee dalka uu galay islamarkaasina kacdoon shacab qaarkood ay bilowdeen sida ay sheegeen ila waradii lagu kalsoon yahay kulankaasi ayaa ah mid qorshaysnaa oo madaxweynayaashii hore si gaar ahi ula yeesheen guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka waxaana ay ku hormareen guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal isla markaasina qodob xasaasi halkaasi isku afgarteen kulanka ayaa imaanaya iyadoo uu jiro walaac xooggan iyo warar sheegaya in guddoomiye mursal uu madaxweyne farmaajo ka ogolaaday muddo kororsi kadib cadaadis xooggan oo la saaray islamarkaasina kursigiisa qalqal la geliyey muddo kororsiga ay damacsan tahay filla soomaaliya ayaa hirgeli karin haddii uusan ogolaan guddoomiye mursal waxaana wararku ay sheegayaan in mursal lagu cabsi geliyey inuu kursigiisa xildhibaanimo weyn doono haddii uusan aqbalin qorshaha madaxtooyada filla soomaaliya ee madaxweyne farmaajo guddoomiye mursal ayaa waxaa deegaan doorashadiisa ay tahay koonfur galbeed oo uu madaxweyne ka yahay cabdicasiis lafta gareen oo laga maamulo filla soomaaliya islamarkaasina aqbali doono dalab kasta oo uga yimaado madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee guddoomiye mursal ayaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu aqbalo in waqti lagu daro islamarkaasina baarlamaanka la horgeeyo guddoomiye mursal ayaa waxa uu aad ugu cabsaday haddii uu waqtigiisa dhammaado in uu doorasho soo gali karin maadaama iminka guddoomiyaha baarlamaanka ee koonfur galbeed uu yahay nin madaxweyne farmaajo saaxiib lah islamarkaasina lagu magacaabo faqi sidoo kale waxaa madaxweyne ka ehsaan sheegnabo lafta gareen isla markaasina filla soomaaliya laga maamulo wixii faahfaahin dheeraad ah ee kusoo kordho qodobada ay soo saaraan xisbiga madasha qaran wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale james swam oo war ka soo saaray tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka soomaaliya xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka soomaaliya ee wax looga qabanayo musuq maasuqa golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa 4 juun waxay meel mariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee 2020-2023 istaraatiijiyaddan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagula dagaalamo musuq maasuqa lagu xoojinayo sumcadda hay-adaha isla markaasina lagu dhiso hannaan ku salaysan tayo oo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha sarena loogu qaado la xisaabtanka islamarkaasina bannaanka la keena cid kasta oo musuq maasuqda dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ku biirto islamarkaasina saxiixdo axdiga qaramada midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa ee UNCSE waxaan soo dhaweynaynaa sida dowladda federaalka soomaaliya ay ugu go'on tahay in la dagaalanka musuq maasuqa islamarkaasina ay u dhisayso aaminaadda lagu qabo hay-adaha dowliga ah waxaa sidaasi qoraal uu soo saaray ku yidhi ergega gaarka ee qaramada midoobay ee soomaaliya james swam tallaabooyinka waa kuwo muhiim ah islamarkaasina xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya wuxuu ku dhiiragelinayaa laamaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu ilaalinayo laguna ballaarinayo daahfurnaanta sumcadda iyo xisaabtanka maamulka maaliyadda dadweynaha ayuu yidhi james swam ayaa intaasi ku daray inuu filayo in lagu dhaqaaqo fulinta ballanqaadyadaasi islamarkaasina dowladda ay ka dhabeyso isla xisaabtanka islamarkaasina musuq maasuqa ee gebi ahaanba cirib tirto waa haddii ay dhab ka tahay dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo oo lagu eedeeyey inuu danyarta uga faa'iidaystay duruufaha dhaqaale islamarkaasina lacag badan la siiyey dad shacab ahay oo barakacyaalah kaamamka magaalada muqdisho ku jira islamarkaasina usoo bannaanbaxayay maanta sida warbixinta lagu sheegay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay barakacyaasha ku jira kaamamka magaalada muqdisho ee caasimadda ugu faa'iidaysteen daruufo dhaqaale ee ay la daalaa dhacayaan islamarkaasina dadka lacag loo tuuray xildhibaano ayaa arrintaasi si xooggan u cambaarayey senator ilyaas cali xasan xubayaha arrimaha dibadda ee xisbiga himilo qaran ayaa sheegay in dadka
maanta isu soo baxay ay ka dhigay qaybo ka mid ah caasimadda ay ahaayeen masaakiin lasoo kiraystay, isla markaasina qaarkood lacaga loo tuuray si halkaasi ay madaxweyne farmaajo ugu muujiyaan taageero aad u xooggan. Mudanahan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hoggaanka xukuumadda dhexe ku dhaliyay, isla markaasina aad u cambaareeyay, sheegay in dad masaakiin ah shaksiyadooda lasoo adeegsaday, isla markaasina lacag la siiyo, kadibna qaarkood ayaa la sheegay in halkaasi xataa lacagtii loo diiday markii koobta la keenay. Goorma laga weynaana, ayuu yidhi in shacabka masaakiinta ahi ee kaamamka ku jira lasoo kiraysto si ay idinku bannaan baxaan. Arrintani waxay ka soo horjeedaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee aragtidiisa lacag laga siinayo iyadoo looga faa'iidaysanayo duruufta dhaqaale ee haysata darteed, ayuu senatarka ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Twitterka, isla markaasina aad u cambaareeyey. Qoraal kale oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayuu ku yidhi dowladda miyay adkayn doontaa ammaanka, mana siin doontaa ciidamada asluubta maalinta xigta ee dadka Soomaaliyeed isu soo baxaan oo dad ay noqoto waddooyinka si ay u muujiyaan aragtidooda la xiriira mowduuca ku aadan fashilka dowladda, isla markaasina qaarkaas siday ammaankooda u dhowri doontaa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ka qaybgalayaasha bannaanbaxa la siiyey qaarkood $100,000 oo shilin Soomaali ah, qaar kalena $10 oo lacagta Mareykanka ah loo tuuray, isla markaasina la yiri warrada madaxweynaha qaata isla markaasina ku bannaanbaxa oo taageera madaxweyne farmaajo. Dhanka kale, xukuumadda federaalka ayaana weli ka jawaabin eedeynta ugu timid siyaasiga ka mid ahi kuwa dhaliilsan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina senator ahi kana mid ahi xisbi mucaarad ahi. Geesta kale, bannaanbax kale oo loogu soo horjeeday midka ay maanta abaabushay madaxtooyada ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda. Ciidamada booliiska waxay kala eryeen dadkii isu soo baxay, isla markaasina halkaasi aad loogu goodiyey, isla markaasina la sheegay inaysan meesha ku soo laabanin haddii kale la xabadayn doono. Bannaanbaxayaasha ayaa u sheegay saxaafadda in ay kasoo horjeedeen dibadbaxii Saakay oo ay ku sifeeyeen mid siyaasadeysan, isla markaasina ay maalgelisay dowladda una fulinayo maamulka gobolka Banaadir, isla markaasina fadeexad tahay. Si kastaba ha ahaatee, bannaanbaxyadii maanta halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay noqdeen qaarkood mid la kashifay, isla markaasina dad qaarkood la wareystay ayaa jira oo sheegay inay dhaheen lacaga ayaa noola tuuray, isla markaasina sidaasi ayaa ugu soo bannaanbaxnay madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, 3 gabdhood oo shaqo ka haystay warbaahinta Soomaaliyeed ayaa ku waayay sababo yaab leh, isla markaasina gabdhahani ayaa lasoo bandhigay. Gabdhaha wariyaasha ah ee ka howlgala telefishinka iyo idaacadaha dalka ayaa kaalin firfircoon ka qaadan jiray sanadihii ugu dambeeyey tabinta iyo diyaarinta wararka iyo barnaamijyo, kuwa oo ku shaqeeya inta badan marxalada kala adag tan ay ku shaqeeyaan wiilasha wariyaasha ahi. Gabdhaha saxafiyiinta ah ayaa isku mid ahay ugu howlgala idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalooyinka dalka, walow tiro ahaan aysan badnayn, ayaa haddana waxay la kulmaan mararka qaar arrimo culays ku ah shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Xarumaha ay ka howlgalaan ayaa isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa ay leeyihiin shaqsiyaad gaar ah oo xuquuqdooda iyo dumarnimada lagu ixtiraamin mararka qaar. 3 gabdhood waa wariyaal shaqadooda ku waayay qaab aan sax ahayn oo ku takrifal ahi, iyo mid lagu kalifay inay shaqada ka tagto waxayna kala yihiin Dahra Cabdi Maxamed, labo Amaal Garaad Gaaje, Filsan Cabdiraxmaan Ducaale. Dahro Cabdi Maxamed oo u shaqaynaysay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali SRTV ayaa shaqada laga eriyey, taas oo qaban jirtay barnaamijka todobaadle ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lasoo dhejiyey warqad shaqo ka ceyrin ah iyo waardiyaha uusan u ogolaan karin inay shaqada ku soo gasho kadib markii ay diyaarisay barnaamij qurux badan oo ku saabsan sida ciidanka DDS ay ula diidayaan shacabka, iyadoo laga dalbaday inay keento lacag ay ku qaatay barnaamijka. Wariyada labaad oo ah Amaal Garaad waxay u shaqayn jirtay telefishinka maamul goboleedka Puntland, waxayna shaqadeeda ku waysay beejka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaaj oo laag iyo shaar ay u saartay intii uu jiray khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo kala dhexeeya, waxaana maamulka uu sheegay inay dembi gashay shaqada ay hadda haysana mid ka hooseysa loo dhiibay, taas oo ku kaliftay inay shaqada ka tagto, isla markaasina gabi ahaanba ay ka cararto. Amaal oo hadda joogta Muqdisho ayaa sheegtay in maamulka TV-ga uu ka soo wacay xarunta Garoway, waxaana ay ku tiri garaash dadka kula mid maaha oo isku xaafad ayaad tihiin, haddii aad joojin waydo hadalhayntiisa shaqadaada ayaad ku weyn doontaa. Wariyada saddexaad ayaa ah Filsan Duceysane oo u shaqaysa telefishinka Muqdisho Kaybal, waxaa lagu qasbay inay shaqayso iyadoo xanuunsan, iyadoo xustay in wax tixgelin ah uusan siin maamulka arrimaha caafimaadka ee wariyaha.
فيرسن ayaa sheegtay inay goobjoog u noqotay gabar ay isla shaqayn jireen oo ku dhex suuxday telefishinka kadib markii lagu qasbay inay shaqeyso iyadoo xanuunsan. Telefishinka Muqdisho Cable oo ah telefishin inta badan gudaha magaalada Muqdisho ka shaqeeyo ayaa waxa uu yahay barnaamij soo saaro iyo cayaaro iyo musalsalada qaarkood filimaanta Hindiga ahi. Gudoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maryan Seyla iyo xoghayaha isku taga suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa arrintaasi kulul u cambaareeyey iyadoona sheegay in aan loo dulqaadan karin in sidaan loola dhaqmo gabdhaha oo xaalad adag ku shaqeeyo.